كبحيي اي قعن كبحيي ياغونا عدا علي سو جوكسنا يان اي الكن بدا بدا هايان وار محامل نيا عيسو مسوليت بربارتي توكتا هايد رجي بربارت بربار لو اي نهابتي اي توكتي اي مارتي في ويتك وضا وضطا اي اللو ذا قلبات اي شالي عجل ريس كيغا سو دوباي سي اي شالي طريق قادن اي سي مصلح عاو وار مصلح عاوي مصلح الكومري مصلح عاوي ودلتي عيسى وحدبات دتك إثيوبيا كده شيء ودلين وذا إنكار ودلين ما رتيه لب قيرين بعنان ودلين دين تجارة كوفتر سنس دين إسلام ما تجارنا يان هاد دين إسلام تجارنا يان ورنش على تولع أرتا هذا اللي يقول ميري الله هيد ورفع التمية أتقل بقى قراء عيسى أتولك يا الله عيسى بولد عيسى بولد بولبول عيسى ده دوال مري عيسى halkeed ku dambaysay adu maslaxow maslaxow halkeed ku dambaysay ha ma lacagtii reer jabuuti iyo gariyashii feywiidka iyo feyw alaabtii ayaad hoos gashay war wala isfurayaa maanta halkuu maray war ninkii cismaan mudhe la odhanaye ee ilaa dhuka afarta lagu xoray samara lagu xoray loo qeeliye ee joosi day waa geesi lahay war feywiid buu wataa baa lagu leeyahay dardhabo waaba galbeed buu ka uu ka xan war waa kaba xanji والرج في الند اللي هي ايه حجين خاضة يبا حجين ورعيسو واروح على الله واروح دم ما تهدي تروح لسكوت دم الجوكسين يا سكيري رجع بربارتا رجع من أركالك في فيسبوك صوت القلاو عجلات كشط صوت دون الله واروح على الله ورجع بربارتا الله يا بربار مجرد بابية واحنا بابية واحنا بابية بابية بربار عيسو تشنا ترى يما أبوك أجوا أضي oday garso cadaystay oo da tuugnimo ku bartay iyo mid kale oo yaraan tuugnimo ku bartay oo hilib qeyri soo wada cunay oo maxaar la soo seexday waxba talaha weydiini ee tasho isku tag soomaalina waa nahay soomaalina maaragtay cid naga saaraysa askeer ni soomaaliyana waa nahay sarku neeflaanahay sarkeyta ka neefsanayo soomaali baa nahay oo ciisa kahay ninkii de isha arkaysay waa adiga arkay kubu kacsaleen dilaac baa leen dilaac soomaali badan oo barwaaqo aan u sheegnay oo barwaaqadii arki waydo aniga uun dhay ku soo eegaysa oo iga xun baa jirtay ilaah u dabay shaqaad baa leen dabay sharaxsi kuwana kuwana dabay sharaxsi waxaan leh halkan baan u soo jeesanaya afar baan maata la hadlayaa asalaamu calaykum nur waa dalkaygii weeyaan jabuuti waa dalkaygii weeyaan noorkana ka aba noorkan la hadlayaa dhalinta noorka joogta ayaan la hadlayaa waryaal ahayn warbali warama asalaamu calaykum بل سياشة يا بلويك بل يورا ورما السلام عليكم واروح على يري دلين عفرا اول وذا دقلنا هي اول ما وذا جوغنو ايا وذا شاكي سنة وحنري وعفرا علم باد قادتين علم ايا قادتين علم باد يلتين بل محمل وروحي لين ورمحا علن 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 ورطة بل إتوبيا الباب كا إتوبيا دقلي علن سيدو عركو انت لك وجرو ايو ايجا جرابوري irka dhulka intuu u jiro ayuu calan iiga jiraa waa kow horta taas kumaan diidina waa la raacay taas waa la ogolaaday waa kow waayahay de intan calan aan awoodiisa aanayn aan lagu orkacsan aan raadinayo suldaankii tajoora ayaa weli la ridi laayahay suldaankii tajoora dadkan cabaadaya buu ku leeyahay dadkan reesooga jooga ee cabaadaya ee wax sheegaya waa dhuuma qaatayaal weeyaan suldaanka tajoora ar hadday canfarnimadu ay ka go'an tahay ar waa kaas suldaanka tajoor ar ha magacaaban waa kaas lacagtaa laga wada goyn wallaahi lacagtaa laga wada goyn ar ninka suldaanka tajoor ar nin canfaro xiniya leh oo reeso soosiyo soo gala oo suldaanka tajoor ar bal ha ka hadla bal ar waan baabi'in ar awood hadduu leeyahay markaas baabi'inu taasuu ku jiraa baabi'inu taasuu ku bilaabmay ee cafaray beenaha isku sheegina ee dhukeenay noorid dukeena inorid ragan cabaadayana de u sheega wax wax u sheega canfar calan ma qaadani ee waxay leedahay suldaankeegii tajooraha weli ridi lahayba war ma nin suldaankiisii ridi la oo de dhaqameedkiisii nin soo rida kari la muxuu maamuli muxuu dabar kici muxuu dowlad noqon muxuu aniga tusaale iga qaado aniga oo ciise tusaale iga qaado suldaan aniga ogaaskeygi waa ka halkaaska jooga arimus biyaa la cabay waa adiga arkay maatidaydii saa loo baabiyey waa adiga arkay ubadkaygii saa loo baabiyey
wadigaarkeed dumarkaygi sidaa aad u biraynaysid. Hadduu do ogos xasan, hadday sidii raggii ogos xasan iyo ogos robliyo rag sidaas hadday jiri lahaayeen, wallahi gobolku ma dhicin, gobolku ma dhicin. Marka waxaan leeyahay ciyaarta Ethiopia, Ethiopia waxay tiri anu Ethiopian baan ahay buu leeyahay, canfori ma aqaani, soomaalina ma aqaani, ya bal ka warama intaasuu leeyahay. Waa xamashiga Ethiopia abi abi wuxuu ku leeyahay canfori waa dameero, ciisena waa mbabeynaya. Dabal wareystaba caalamkaad madaxaad nagaga qaadeen, caalam baan qaadanay, aad dhiig islaam ku daadinaysiin, caalam baan qaadanay, waar waxa weyaan waa in province Ethiopia ayaad dadku leynaysaa, ayaad kuwa lagu warkacsanaya, ayaad suldaankaagii aad soo ridan laadahay. Waa shaksi defa de Jibutina waan leahay baad leedahay. Sori suldaanka Tanjore, anigu intaasaan dhalinta canfarta faraya ee resol sosioga dhex joogta ee xumaanta eenka baahinaysa ee ciyaaraysa faraka ciyaarka magacada ciisaa soo guranaysa ee maayaalkaas helada tumaysa, waxaan leeahay hawl baa niita leh suldaankii Tanjore carraga daatiin soo rida. Waa kaas baqbaqada badan la iska dhaaf carr ninka ka hadla ee canfar ah suldaanka Tanjore ayaan arkayaa, bal carr inta resoga soo gasha bal ka hadlaan haritaan bal suldaanka Tanjore baqbaq iyo meel maran iyo wax meesha olin baan yaa layskula socdaa. Kow waxa weeyaan war soomaalida inta kale ee Jabuuti, Jabuuti weeyaan Jabuuti anigaa iska leh, anigaa ninka buuxa laygu dirayo ayaa iska leh, ay aniga oo ciise ah ayaa sameeyay jubisaanitegra. Haddaan anu rabo sema aniga kiryani, haddaan rabin anaa ka saaraya meesha. Marka waxa weyaan ragga sacabka tumanaya ee beeni iyo balaayada wada ee taariikh ay lahayn, taariikh ay ku soo jibin, waxaa ka sheekeynayow adeer gobolku inuu kuusii dhicin, gobolku inuu kuusii dhicin. Abi wuxuu yidhi sheekadii intuu dambaysay way soo dhammaatay. Cabdiraxmaan Bashiirna uu hadlay, Cabdiraxmaan Bashiir waa ninkii ku ducaynayay ciise dadtoole Ethiopia calan Jabuutina calan Ethiopia laga taagaya oona tusi Ethiopian baa noqonaynaa. Ciiso waxa weeyaan adeerka kaca, waxa weeyaan dalka gudihiisana eega, dalka dibaddiisa maa, dalka gudihiisa waxa ka socda waan ognahay. Dalka gudihiisa dadku say ugu baaba'san yihiin, ay ugu baahan yihiin, ay baahida u hayso, ay caafimaad darida u hayso, ee kuleelka dhacaya. Waanta waxaan joognaa Beljiga 7-8 maan joogaa maanta Beljig, Beljig maanta waxaan joogaa alla ilaah 7-8 maan joogaa maanta Beljig. Waa ninka arkaya feriya 7-8 buu joogaa, ilaah baa nigu dhaariyey 7-8 bay joogtaa maanta, yay maanta Beljiga joogtaa. Bal Jabuutina imisay tahay ilaah baa nigu dhaariyey, iyadoo halkan 7-8 anu gaadhigaygana ula dilmaaseer baan ku dhex jiray, waa xaabay socota. Bal ka warrama Jabuuti oo ginjad hosted la galo, oo ginjad hosted lagu cuntaynayo, oo ubad lagu seexinayo, oo nolol lagu samaysanayo, katan 60-kii sare bay u dhaafaysaa, ilaah baa nigu dhaariyey. Markaasoo canfar iyo ciise, canfar ba canfar baan diri, ciisaan diri, halkaasaa taagatii nolol. Riyaadeen war dhukaynoo ridaynako buuqa iska dayno, ciyaartu waa Ethiopia taalla, ciyaartuna Ethiopia ragga dhiigga qaydin cunay yaan u daayay ciyaarta anigu. Ee ragga waxa weeye barbaartii city ee shalay barbaar city la lahaa, tuugtii dhiigga bil'aadankan yaacisay ee iminkana Jabuuti harmiskuula nool, war soo saara raggii hal alleeninkii sheeganay barbaarta city. Ilmaadeerayaalow ilaah baa nigu dhaariyey barbaarta city waa nahaab soo saara. Maslaxa uu lacageeyey, markuu lacageeyey dadku wuu iloobay, wuxuu noqday xamashi lacageystay. Markaa wuxuu ku leeyahay gazamaan leh sama ma gidhaan leh buu ku leeyahay, samada ayaan dikada ka samaysanayaa buu ku leeyahay. Maslax waa ragga weeyaan ina midhe vewid baa la siiyey, dhuusadii saaf waxaa lagu leeyay ninka ku dhadaasita waaba ka cararaya, waa ka cararaya. Allah la dhegaysta Hey,
me. Dad bay meeli bugta waxa leenahay adeecadahan adeecadahan dhiiga ciisaha nuugaya adeecadahan ay anaku cidnaana uma joojino cidnaana uma joojino anaku waan guud marnaa adeecadahan ee u horreeya kartiila tv ay ku xigaan maartay adeecadaha isbadan yihiin ee adeecadaha dadka ciisaha dhiigooga nuuga war waxaa kulahay adeero adeero waxaa kulahay ciyaarta faraga halka facebooka abtiyo waa ninkaa kartiila tv abtiyo abti baad ii tahay ar abti baad ii tahay dharbaaxada kulma jeclay laakiinse waad iga mudatay dharbaaxada markaad u yeedhay tuugi dabarkaale ee sida uu kula hadlay inaan umadan markaasaad leedahay communitya dhanna waan horkac baan oo dad baan horkacaya ilaahay baan kugu dhaariyay dabarkalo oo tuug ah dabarkalo oo ilmaadaradii soo caydhiyeen ee dhukiisa ka soo xeydhsadeen bal fiiriya markaasuu ku leeyahay ciisa hadday jabuuti baabado ciisa ka maraga war ciisa ka marag maa waryaa abtiya abti anaka abti ku anakana laadan ciiso dhe abti kumee kelab yoo weynaada soo faraysaka ciiso dhe abti kumaa dabarkalow anaka abti ku ah tuug baa tahay mehe baa tahay orodhaytag waa kaas ciisa dhuka rogee leedahay adigoo maydhan baa rogaya dhuka canfar oo maydhan baa rogaysa dhuka raggaasoo maydhan baa rogaya dhuka firi abti abti baad sheegaysaa abti baa af ku soo taagaysaa dayteg bal suldaannimadaadii soo rida bal aad de suldaan ciise kuma hay suldaannimadaade war ciise kama horjoogo suldaannimadee oradoo dhayteg oo soo rida suldaan ha maxaad lahaysaa ciise dhu war ciise ciise waa shaq ciise waa communitee weeyaan dad baa maamula dalka dalka maamula de sacon bursoogaaga waad qaadataate ha waad qaadataa kotankaagii burso waad qaadataa iyaad wax ka siisaa maxaad eedda ii saaro ciise u odhan war waxaa igoo jajabsay rag canfaraa ku baabiyo rag canfaraa ku cunay oda adigu ka mid tahay ha aqoonyaankaygoo dhan baa ku cunay raga gufarraba ku jiraa ku cunay dibitaydaadii baa ku cunay raggaasaa xoolihiinii cunay aniguna qadaadiicdaydii carab baa wax ka siiyey smalgaash baa wax ka siiyey suudaan baa wax ka siiyey isaaq baa wax ka siiyey indhanorash baa wax ka siiyey intaasoo dadan wax ka siiyey oy abaal igu hayn abaal yar laygu hayn laakiinse way dhammaatay laakiinse way dhammaatay kotonkaagii waad jajabsataaye adiga ilaa kii kugu horreey maalintay jabuuti andibondos qaadatay ilaa maanta raggii ku soo maray la xisaabtan qadar xaalkaagi iyagaa ku laaya iyagaa ku dila iyagaa ku baabiya iyagaa wax kaa cuna iyaga weydii mas-uuladaada weydii ciise eed ha saari waryaa eed ha saari waxa eedaa nasatid baya nagala merayso ciise ciise ma suldaankaaga waa haystaa ciise war ma dhay baan kaa celiyay anigu haddaana ciise orodo dhukaaga tag orodo oo bal nin raga haddaad tahay dhay tag orodo bal haddaad nin raga tahay dabarkalow war ugee dabarkalaya dhakhtarka tajoor carka hadal carka hadal siduu u yahay carka hadal danyarada tajoora carka hadal dadka ubax ku dhibaataysan ee bilaa dawada ah ee bilaa dhakhtarka ah ee bilaa koroonka ee dadka ciise ee la noolla ee la midka yihiin carka hadal baska tuug baa tahay dee tuug baa ta oo dhiigooga iyagaa cuntaa xoolahoogii baad cuntay adigaa cunay xoolahoogii been baan isku sheegnaa dee waan isnaqaanaaye ma been baan isku sheegnaa ha ragga faraa ka wada niikinaya ragga beljiga jooga ragga bajibuuti jooga meel kastay joogta canfari ragga xumaanta u yeedhayow ragga xumaanta u yeedhayow raggale ma aragtay calan baan dal baan leh calan baan qaadanaynaa saan baan nahay low dabarkalow war suldaanka tajoora xaqiisi car haddaa nin ragga tahay usoo celi car